السلام عليكم وحنا هلكن كسلام يا ومدر رير سومالي لان ميل بيجوكتو خاصه رير يو كي فرحد وين بين نوت هاي ما انت اسكسو بحن يو شير وينها عن هلكن كوضا انه ميل ان نقف وين ان كقاعد لانه قد يدي انه يسيد ان هروج مارين لهين وحن همبليو يبقادين بول صدريا لما شعب كرير سومالي لان مدحوينه هنا قولها برلمانكا قولها قورتيغا يا دمان حسبية المعارضة يا شعب وينها رير سومالي لو كان هل كان لاي هاي همبليو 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 لح لباتن سنادود او هرمارا بمانتا عينو مرينا وهل كان سنكسي وضعنا مرنتي مانتا ومالين فرحاد لو حان تشوغنا انجريس كا ان دمستريشن كي ولح لا تنسى نكسو وريك تمركي قران نمد تشومالا نقود دواقي هل كان وحان كسلامينا شعب كسومالا ميركس تشوغان مدحوينا حسبية دا قران كا وحان لان هاي همبليو قران كمال في عمبو مرايا هل كان هلا قسي تاقيرو runtii farxad dad aad u badan ba halkan isugu yimi farxadooda iyo qiiradooda aan la soo koobi karayn halkan waxaanu kala aan runtii mahad u diraya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nooc walba ahaadeen bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan ka salaamaya kana hanbaliyeynaya dhamaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta adduunka ka joogan haday madaxweyne tahay haday golo guurti tahay golo baarlamaan ciidamada qaranka golaha wasiirada iyo dhamaan qurba jooga shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan guul baan u rajaynayaa inay ku gaadhaan sanadada soo socda iyo ictiraaf inagoo ka haysanaa caalamka insha Allah aad baan u salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa Cabdi Taahir Ismaaciil Cabdiqadari halkan waxaan ku duubayaa munaasabadda maanta waxaan leeyahay saakiya xalay buu soocihii soo galay waa 18kii Mayo Soomaaliland oo ka wada siba siyaasi iyo waxgarad iyo salaadin waa maalintii salka calanka loo dhigay xilsidaha wadanigana hanbiyey salaan iyo soo dhaweey kal gacalima loogu sida wadnaa iyo farxad loogu saabtamo Soomaaliland waa isris dhal iyo sura walaala ah iyo deegaan sokeeya soo celiyay calankii sinaantii magacaygu waa Maxamed Qawnin Axmed Yoolac dhammaan maanta waa maalin waxaan salaanka ka salaamayaa shacabiga Soomaaliland gudaha dibadda meel ay joogaanba maanta waa maalin farxadeed maanta waa maalin qiiro leh maanta waa maalintii ay mujaahidiintii SNM u shahiideen qaranimada Soomaaliland oo loo aasay boqolaal iyo kumaan kun maanta farxadda iyada lama soo koobi karo waxaan ilaahay ka barayaa Soomaaliland oo beesha caalamka ka mid a maalintaa maalinteeda bisha bisheeda in ilaahay ina tuso waa inan shacabiga Soomaaliland waxaan ka codsanayaa in midnimo qarannimo walaalnimo in laysu tanaasulo oo aynu mijinno qarannimadeenna iyo midnimadeenna waxayna sugayaa hareeraha inaga xiga waa cadowga Soomaaliland cadowga Soomaalilandna wuxuu ka faa'iideysanayaa tafaraaruqeenna iyo midnimo la'aanteenna waa inaynu midnimo muujinaa oo u midowna cadowga Soomaaliland asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la yidhaahaa Abwaan Ibraahim Rashiid Cismaan Guure oo ku magac dheerabool halkan waxaan tix yar aan ka jeedinayaa la yidhaaho Artan waxaan idhi ummad cadhooto cartamay baanahay cartamay baanahay faqashtii colaadii cado weerarkaan dhigay cadowgaygii baqayo arar weerar buu baday allahu akbar ilaaha caadina cududeyda badiyo cisi mahadadaale macaa waa sanaagiyo allahu akbar macaa waa sanaagiyo ceeri gaabo iyo mayd calankeenni sunayo ciidankeenni joogaa cawiyaayaan cawiyaayaan ku ciiday ku ciiday anigoo axmed siciid bootaana ku hadlaya muwaadiniinta afka muwaadiniinta Soomaaliland meel kasta ay joogaan anigoo ku hadlaya afkii mujaahidiintii SNM kuwa dhintay iyo kuwa nool kuwa dhaawacmay iyo kuwa naafoobay intabaanoo ku hadlaya maalintana waxay tahay maalin qaaliya oo ka muuqata dhiigga iyo dhuuxa ummadda Soomaaliland meel kasta ay joogto yar iyo weyn waxaan hubaa muddo 27 sano laga joogo baa arrintu ay bilaabatay go'aan buu ahaa go'aan adag buu ahaa mid shacab buu ahaa mid aan la burin weeye mid socon doona weeye insha allahu biidmillaahi kariim waxaan ku kalsoonahay aamanuun ha gaadho aamanuun ha gaadho inaan aan laga noqon doonin go'aankan laga noqon doonin waad soo dhaweynayaa insha allahu biidmillaahi kariim waxaan u rajaynayaa ummadana inay dareemkeeda gaadhi doonto maalmaha ka badan Ingiriiska isla mar ahaantaana aan u dabaaldegayno maalintii xornimada dalka Soomaaliland oo ah maalinta 18ka May haddaba maanta waxaan kula dardaarmayaa dadka shacabka Soomaaliland meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda
مالن تاسوا مالن وباهن إسكو دومني ده ومدا يوضع تشجع يمد والبا أتما دبا إن أي حال كاكسي وضو تنشوك تها نقطة أما تودن بوي من دونتا هدي إلى أي تايد سيابا إدا دونتا نقطة وإن لقو دعالما سديد تمنك مي إن أي هاتو مدنان تكواد يسكو دومني ده شعب كسمالن جو على هذا محمد علي بلال وحنا يقدوم يا جوهرين كجود جابارها يوكا وانا كقولي نواري يهولي وانا كودنا ما أنت كورو ما قارنان ما قرفت وحنا قاتين نوارها أمتنا كم صار له هل كانوا حكوا هاي ناتي كده دي لقوا كلي يدين مي نبين ك حفلة ده وبش اللي بتن كده آدي آدو سلام يا رمان تبريد سومالي لان مدحوينة إلا صدح رقلا قرن مدحوينة كوجين ك وعن آدي آدو هم بليين من السبب دعيدة 18 مي سنة جولد الحيلواتنا دو حن لي لهي سنة كسنة كذا هنا جوجل سيو عافي ما تقب يا عمري دير يا اعتراف ما انت وحن جوجنا ويست مينستر واقل كلوغت هليو تلكن جريس كا وحن ويدسين ان لا اعتراف جمهورية الصومالي لان لا نسي اعتراف بوحا حفلة ما انت عمد بالدقن سنة جولد فرحات انا جوك في ايدي سنة ما قاعد واحد مساحة حسن وقموا على المشاهد كمركه هراء وحن هذه يا سلام يا دمان ملك ستيتشوغان dadweynaha reer Soomaaliland oo leh hay ciidan iyo ciideedaba Ilaahay nagu gaarsiiyo barbarshiye barwaaqo iyo ictiraaf insha Allah bismillaahi kariim wa magacaygu waa Cabdi Xuseen Cabdillaahi oo ku magac dheer hadka aan waxaan halkan salaan iyo hambaliyo aan uga diraya sanad guurada 26aad ee 18 May ummada Soomaaliland oo dhan meel kasto ay dunida daafaheeda ay ka joogan gaar ahaan madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo marwooyinkooda aan waxa kale oo halkan ka salaamaya asxaabtaydii ciyaartoygii oo dhan heer Soomaaliland meel kasto ay dunida daafaheeda ay ka joogan na salaam baan kan uga jeedinaya waxa kale oo aan si gaar ah halkan uga salaamaya maalintan farxadda leh ee 18 May haaskayga xarakaad maxamed waciis iyo caruurteeda oo dhan iyo dhamaan walaalada iyo caruurtooda meel kasto ay dunida daafaheeda ka joogan anigu magacaygu yahay maxamed faarax saciid waxaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa Soomaaliland oo dhamaan gaar ahaan waxaan salaamayaa xisbiyada qaranka oo ciid ee kulmiye wadani gaar ahaan waxaan u sii salaamayaa madaxweynaha qaranka marwadiisa madaxweyne ku xigeenka qaranka marwadiisa ciidamada qaranka ee heeganka oo ah had iyo goor daraheena ee waxaan salaamayaa oo kale dhamaan shicibka intii Soomaaliland jecel ee doonaysa ee ay kaliya laab ka tahay ayaan salaamayaa bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa axmed cabdillaahi maanta halkan waxaan la hortaageynahay qadiyadda Soomaaliland arrinkaasoo in badan inaga maqnaa ciyaar ciyaarna lagu geeyay ma doonayno mar labaad inuu ciyaar uu nagaga tago anigu dadkii berigaa dhashay baan maanta oo tahay 18 May waxaan hortaaganahay was minister waxaan u cadeynaynaa maanta iskutaaga Soomaaliland baan u cadeynaynaa maanta waxaan xaqan ka hambalyeynayaa madaxweynaha jabhada Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenka oo leeyahay hawsha aad qabateen ee aad Soomaaliland u qabateen xaqa ka sii wada Soomaaliland waxaan u rajeynayaa sanadkiisa inay noqoto dowladda labada inay noqoto waxaan wada salaamayaa qarannimada Soomaaliland qof kasta oo Soomaalilandaba waan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga Maxamuud Maxamed Axmed Siiraayo waxaan u diraynaa iyo marwadiisaba salaan aad iyo aad u qaali ah waxa kale wasiirada agaasimayaasha qof kasta oo Soomaalilandira maanta waxaan halkan aanu isugu nimid qof kasta oo Soomaalilandaba waa shucuur qofkii dhiig leh ee inuu damqanaya maanta inuu maqnaado ma aha maanta waxaanu muujinaynaa inaanu wada nahay Soomaalilandar ka weyn iyo ka yar iyo ka caruurta intaba ilaa maalintii 28-kii ilaa hadda wixii laga bilaabo waxaanu u taaganay qarannimada Soomaaliland marnaba ma siisanayna calankayaga tawxiidku ku qoran yahay marnaba ma siisanayna in aanu cid uga daba fadhiisanno annaga calankayaga iska leh bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa maxamed cali qaasali halkan sanad guuradii 26aad ee Soomaaliland waxaanu eedhin May waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland meel kasta oo duweynaha ka joogan iyo dawladda golaha guurtida baarlamaanka dhammaan dhalinyarada odayaasha gidi halkan ka salaamayaa hambalyo hambalyo maanta waxaanu dabaal degaynaa 18 May waxa weeyaan 26 years ba ka soo wareegay markii ay Soomaaliland qaadatay madaxnimada
congratulations man lay ihtiraf keenay ilaahay no soo fudeyo gul iyo gobnimo aan farxadda maalintan qiimaha leh 18 May aan marka hore waxaan hambalyaha halkan uga diraya umada reer Soomaaliland oo dhan meel kasto ay dunida daafiheed ay ka joogan waxaan leeyahay hambalyo gul iyo gobnimo sanadka sanadkiisa ilaahay ha inagu gaarsiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ihtiraf aynu helo oo aynu dunida isla barbar taagno maanta waa maalin qaran dhamaan hambal iyo hambal iyo Soomaaliland oo dhan maalin xisbi maaha maalin waa mid aan maalintii midowgeyna dhamaanteen insha Allah ilaahay wuxuu naga rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaanu dhif meel different weynaanu ku dabaaldegna hadii ilaahay dhaado oo insha Allah isugu nimaadno inagu calankeena xora oo inaan qof nooga daba fadhiisanayn waxaan leeyahay Soomaaliland midnimadiina mar walba iyo nabadgelyadiina ilaashada cabsida ilaahayna lagu dadaalo waxaan salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland ee halkan isugu yimiday waxaan leeyahay sawdka iyo salaanta kor u qaada sawdka iyo calanka wada lula Soomaaliland oo meel kastoo joogtaan sanadka sanadkiisa Allah inagu sibo waa Cabdiraxmaan oo Bristol ah wasalaamu calaykum waxaan xaggan aan maanta rabaa inaan ii sheego bartan aan taaganahay ilaa 2001 kii ayaan taagnaan jiray anigoo inaan dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jir ah si aan Soomaaliland u taageero madax goonis taageega iyo madax banaanideeda hadday 20 sanadood unba inta nolosheeda ka hadhay ee nagu qaadatana waan taageeraya Soomaaliland dhammaan reer Soomaaliland waa salaamantiin meelaha joogtaan gudaha iyo dibadba aad baa u salaamantiin ciid wanaagsan baad leedahay sadexdiisa ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo abaar baan nahaysa wadankii waan baan ka yimid waxaan ilaahay ka rajaynayaa in roob inagu filan ilaahay na siiyo dhammaanteen ba aamiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta oo ay tahay maalin taariikhiya waxa weeyaan Soomaaliland dowladdeedii oo maanta 26 jirsatay waxaanu u sheegaynaa adduunweynaha in wixii shuruudihii waanu dhammaystiray Soomaaliland dowladnimadeeda wixii ku xidhnaa oo dhan waanu dhammaynay khaasatan dowladda dalkan Britain waxaanu leenahay Soomaaliland inta u hadhay idinkay gacantiina ku jirtaa inta Ilaahay ka sokeysa hal aqoonsado Soomaaliya waxaanu leenahay kala tagnaya sheegsheegeen reeban dowladdiina dhista wixiina hagaajista dhankiina idinku dowladnimadiina iyo nabadgelyadiina hagaajista Soomaaliland 26 sanood bay jirtay kaabayaashii dhaqaalaha maanta waa la hagaajiyay waxaa ugu dambeysay TDB World ee la keenay magaalada Berbera ee caalamiga ahayd waxaan leenahay Ilaahay uu Soomaaliland cadowgeeda jabi inta noo hadhayna Ilaahay uu noo siqir hambalyo waa maalin qaran maanta waa maalin Soomaaliland isku aad u faraxsan yihiin gudaha iyo dibadda aad baan u hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa dhammaan madaxda qaranka saddexda xisbi qaran madaxweynaha ku-xigeenka iyo ciidamada qaranka waan hambalyeynayaa ummadana waxaan ku boorinayaa midnimo iyo wadajir waynu gaari doonaa ictiraaf iyo guushana insha Allah waynu gaari doonaa maanta waxaan joognaa maxay ahayd barxaddii weyneed ee la isugu wada yimi 26 guurada ka soo wareegtay 18 May ama waxay ahayd sanad guuradii 26-aad ee qadiyada Soomaaliland ka soo wareegtay waxaan leenahay dadka Soomaaliland meel ay joogaan baa hambalyo waynu gaari doonaa waxa aynu higsanayno waanaynu gaarnay yaa ciddayna xagxageynaysaana insha Allah iyagaas ka hadhi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Xuseen Nuux Ducaale waxaan ka socdaa magaalada Bristol waxaan dhammaan ka salaamayaa ciidanka qaranka waxaan aad u salaamayaa waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliland ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan leeyahay maanta today hambalyo waxaanu joognaa 18 May magaalada London waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Soomaaliland meel alaale meel dunida ka joogaan in dadka tabaaluubay abaaraysan abaartu haleeshay in laga qayb qaato in wax la taro in wax lacagtan la ururinayo ee Soomaaliland ee la ururinayo 18 May waa inay gacan wanaagsan oo hufan ay ku dhacdo si dadka wax loogu qabto ayaan soo jeedinayaa intaas way ka talo aniguna waxaan ka mid ahaa mujaahidiinta Soomaaliland ee xilligii halkan ka u saal gabay dalka aad baan dhammaan raggii aan isku ahayn aanu isku ahayn jamhadda aad baan u salaamayaa bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Axmed Muuse maanta waxaan joognaa Westminster baan joognaa halkii looga talinayay dalka Greece waxaan u soo banaanbaxnay 18 May
إن شاء الله واحد في الأيام إنه ينقضون طوق تيود البيسي إنه بناب أحنا إنه يلا إنه هلا قصير ستة دقائق هيا لله كرتشينا يا وحنا هذا سلام يا دمان إذا مرة طلق الصومالي لان بدحوينها بدحوينا كل حاجة كا مضى في الصومالي لان مركز كوينج ما قاعد يقوى محمود سعيد يعني له وحنا كاي ما قاعد هذا شفيل إن ما أنت هو مالين قيمة يقع يعني وسديد يتمان كي مايل إن أمد الصومالي لان ملك السويد شو توح على هنباليو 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 إن سلام كذب وحنا لا هاي إن ما أنت ودور ودور رميودو سكوك دشيرة وحنا شوينا دانورس استريد وحنا رهادنا إن اعتراف كي رهادنا إن دورة إنجليز كي وحنا كعصنا إن سو ماني تايمز من هالك نمي إن وحول ورقة كسر وين جدوني وحنا دورنا إن دواء غير مقشوه مواطنين بريطانيا وان هاي وين قول خيّك مقشو أيان لا هاي إن تصواتها تكلا إن ما أنت وحلي وحد لورنيا دقارة لورنيا دقارة أنا وضدك يا أبارة كل عضي الحمد لله رب كوينو داي وحن لا هاي دقارة أنا هلا بحيو إن دت كان الدبات هاي سنة الدبات هذا كل عضي حولك بحنا آدي آد هالله عاويو أو سوى نفسنا هالله عاويو إن وحن لا سومالي لان ملك سو أي شو تو وحن شعلة هاي إن المال ملك سو وذا شيء ستو هدف كذا يهرو مر كذا بقى أي لاش تو ما قاعد يقول حليلة حسن أحمد فريرة دمان شعب كرير سومالي لان إن قارهان وحن سلام يحونا شبريد قارن كأحمد محمد محمد سيلانيو يقول يا شباب إن مر كورو وحن كعصنا يا إن شعب وينا رير سومالي لان كنا القربها إن عليس كساران ميديا دونك واحد مودا ميديا هنون إن نجو سدوبنه سان هربا ويري اينو نغو نستاوانو waxaan u baahanahay inaan u muujino caalamka midiyaha caalamka inaan ku soo casubno waxeeni soo TV-deena u baade maragtay imanaya goobaha ee magaraysa ay ka jirto ee magaraysa ay diinmay waxa loo baahanyahay midiyaha caalamka inaynu u gudbino waxaan nahay wafdi ka socda Bristol oo saxufiyiinayo la isku jira sida awgeed ee diinmay gudaha iyo dibadda waad inaan hanbalaynaya gudahaan dadka reer Soomaaliland alxamdulillaah maanta waxa weyn ku salaamayaa umada Soomaaliland dhamaan celebration-ka ay u celebrate gareenayaan maalinta 18ka May 18ka May waa maalin qaali ah umada bulshada Soomaaliland ku weyn ma aha wax maalin qof doortay ma aha umadani waa die hardkii waa dadka dhigooga ayay ku shaqeynaysaa Soomaaliland wax ku shaqeynaya ma aha aragti qof Soomaaliland waxyaabaha ay ku shaqeynaysaa waxa kamida dadkani xoogog iyo xulahooga gelinayaan day and night halkani waxa weeyaan magaalada London Westminster ayay joogan dhamaan shacab weynahan Somaliland supporters-ka ah day and night waxay u taagan yihiin sida ay u heli lahaayeen dafaa adduunyada looga aqoonsan lahaa Somaliland Somaliland waxa ku naaloonaya dad fara badan wa meesha ay degan yihiin dadkii iyo dalkii iyo dadkii dalkan iyo dadkan lahaa meesha ay degan yihiin weeye meelni ku nool yahay kaliidi noolaha maaha wa meel ummada caalamku arkayso